dhowaan ayay ahayd markii magaalada Moota ee deegaanka Axmarada lagu gubay 4 masaajid, sidoo kalena halkaasi lagu burburiyey hanti ay lahaayeen dad muslimiin ah. Falkaasi ayaa waxaa si wadajir ah u cambaareeyey golaha diimaha ee dalkan Itoobiya, oo sheegay in falkaasi lagu gubay masaajidda uunan ka turjumaynin amaba uuna lug ku lahayn wax diin ah. Golaha diimaha ee Itoobiya ayaa sheegay inay shacabka waddanka ugu baaqayaan inay si wadajir ah u cambaareeyaan falkaasi waxshinimada ah. Dhankiisa ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo bartiisa Facebook-ga ku cambaareeyey ayaa waxa uu ku yidhi dalkeenna Itoobiya oo tubta barwaaqada ku jira, falkan ay fulayiintu kaga soo horjeedaan dhaqanka iyo isudulqaadashada iyo isqadirinta diimaha ee Itoobiya ee soo jireenka ah waxba ma yeeli karaan. Waxaana ugu baaqaynaa Itoobiyada nabadda jecel inay wadaagaan aqoontooda qotada dheer ee xushmadda iyo wada noolaanshaha ku salaysan. Waanan cambaareynaa falkaasi. Guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalkan Itoobiya ayaa waxaa ka socda ilaa shalay mudaharaadyo lagu cambaaraynayo falkii foosha xuma ee lagula kacay 4 masjid ee ku yaalay magaalada Moota ee deegaanka Axmarada, lagana soo horjeedo in wax loo dhimo goobaha cibaadada. Magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay ayaa waxaa saaka ka dhacay dibadbaxyo aad u ballaaran, kuwaasi oo lagu cambaaraynayo falkii foosha xuma ee lagu gubay masaajidadii ku yaalay magaalada Moota ee deegaanka Axmarada. Walow ayna jiran ilaa hadda wax isu soo baxa oo ka dhacay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, waxaana jira ciidamo tiro badan oo lagu arkayo suuqyada, wadooyinka iyo goobaha ay bulshadu ku kulanto, ciidankaasi oo loo badinayo in loogu talagalay inay ka hortagaan dibadbaxyo ka dhaca magaalada Jigjiga. Wararka aan helayno ayaa waxa ay tibaaxayaan ilaa hadda in la qabtay dhowr qof oo lala xidhiidhinayo falalkii foosha xumaa ee ka dhacday magaalada Moota ee deegaanka Axmarada, kuwaasi oo lagu gubay masaajidda laguna boobay hanti ay lahaayeen dad muslimiin ah. Cumar Maxamed Cali, Telefishinka Saab, Jigjiga. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.